ugu dhaxnooshiin hub aydan ku qaadan karin waa inaad hawiye meerka u soo celisaan siyaasiintooda hawiye ma aaminsana ina simantiin adinka digil aw mirifle ah iyaka ina simantiin wali ma aaminsana ma aaminsana ba waxay aaminsan inay idin ka sareeyaan dad ahaan wiilashiini iyo wiilashooda wiilashoodu inay sareeyaan gabdhiini gabdhooda inay gabdhoodu sareeyaan wadaadkooda iyo wadaadkiini in wadaadkiini wadaadkooda uu sareeyo keen kiini laga sareeyo xildhibaankiini xildhibaankooda in xildhibaankooda uu ka sareeyo kiini wasiirkiini iyo wasiirkooda in wasiirkooda uu ka sareeyo kiini macallinkiini iyo macallinkooda in macallinkooda uu ka sareeyo kiini ganacsigiini ganacsigooda in ganacsigooda macnaha uu ka sareeyo kiini sarkaalkooda iyo sarkaalkiini in sarkaalkooda uu ka sareeyo kiini askarigooda iyo askarigiini in askarigooda uu ka sareeyo kiini sidaasay aaminsan yihiin saqiir iyo kabiir ay ku jiifaan ku soo kaceen isku abaabiyeen marka waa in indhaha aad u kala furtaan doqon lama gabootado loomana gargaaro ee gacantaada ku cilbeel doqontan way garan weyday xishmad way garan weyday walaaltinimo way garan waa inaad isbartaan marka sida daaroodka oo kale waa in ay idinku soo qariwaan habeenkii waa inay idinku soo qariwaan habeenkii hawiya waa inay idinku soo qariwaan raaweyntii masaasay ahayd waa inay soo qariwaan sidoodaba hadda ma fahmaysaa kana ogolaanin maalin dambe sheegad sidii 1950-kii iyo 40-kii iyo 75-kii digil iyo mirifla soo sheeganay dambe wixii soo galay way galeen intayna dhibaatayaan aan ugu filan waa in wixii shacab oo deganna kaar loo gooya hawiya loogu qoraa carabta yemen qof walba qabiilkiisa loogu qoraa dhulka digil aw mirifle waa in lagu qoraa qaran ahaan doodaa socota mayland waa in la qaataa horta sideedaba wixii nagu dhex jirana ma arkaysa macnihii qofka hadduu digil aw mirifle yahay d m waa in loo qoraa hadduu dir yahay d r waa in loo qoraa hadduu daarood yahay d macnihii d d waa in loo qoraa hadda ma fahmaysa haddii ma arkaysa macnihii danwadaag yahay d w waa in loo qoraa magac guudna mayland ay sitaan wixii mandiqadan statekan mayland degan waa in sida etoobiya qabeley loo sameeyaa lafta gareen iyo dowladdiisa shaqo badan baa idin taalla waa in aad shaqaalaysaan dhallinyaro fara badan 20-kii guri etoobiya hal qof baa ka mas-uul ah qofkii soo galaaya haddaad guri kiraysanaysid waa la ogyahay mustabaqadaadaa la fiirinayaa kabaandhadaada maa lahaa haddii qof uu kugu soo saa'ido waa la ogyahay hadduu baxayo waa la ogyahay qof walbana waxaa loogu qoraa qabiilkiisii qowmiyaddiisii sidaasi waa in loo kala dhammaadaa iyagaa bilaabay dhuusamareeb maanta ninka digil aw mirifla markuu tago waxaa loo goynaya yaa tahay qabiilkiisaa lagu qoraaya puntland la kadaalika kaaraa lagu siinayaa jaaliyaddii oo kale waa inaad sidaasi samaysaa muwaadin iyo ma arkaysa macnihi marti haddaan sidaa la yeelin hawli ma dhowa soo dhowo walaashay adoo telefoonka u dhow maxaa ku dari lahayd alow waxaan u malaynayaa walaal baa ina soo wacday waan ka qabanay uu ka go'ay marka haddaad shirkaasi jaraa'id soo qabataan 5 qaaradood indhaha la idinku haaya oo wallaahi ah walaashay soo dhowow maxaa ku dari lahayd adoo telefoonka u dhow alow si fiican waa lagu maqlayaa ku soco horta waa idin salaamay umadda soomaaliyeed waa saxnuun cali waxaan rabaa maanta inaan kaa saxo taleefankayga waxaa kuugu qoran jimiile qof faamilka ka mid aha ku qoran aniga magacaygu mar walba waan ka hadlaa meesha waa saxnuun cali horta magacaas inaad ku bedelatid baan rabaa macalin ma garad mahadsanid saxnuuni walaashay hadalkaana hadda ka hor baan ku yiri laba wey ka hor baan ka hadla arrintan hawiye iyo habargidir dabada ka riixayaan waana anigii kuu sheegay nin ilka gaduudan oo indha gaduudan oo qalax waawarey ka yimid intuu haysto ceelasha biyaha iyo afgooye iyo qoryooley iyo jannaale iyo awdheeg horta wax kuu shaqaynayaa ma jiro marka digil iyo mirifle horaan u sheegay filinka aan hadda ka hor kuu duubay 3 wii ka horna qof walba oo raxanweyn hadalku intaasu ku dhan yahay nimankan hadda waxaa tiri sida daawo isaga celiyey xataa daarood oo dhan way codkaagaaga go'aaya internetkiina u dhowaatid isku day
ولا شيء قالي هذا راليا تليفون كان ودو هلو هلو ولا شيء يا ذا إنترنت كمعني أيه كل دقن مجرنا أيه لكن هذي قد كده وفي عناده ما أرك يسمعني ونسوي علين دونا بين الله يباري لقي استياش يداود ياش قيمة هي قاية على هوا وهي هدت كل دوان أيه إن صو عاية UK أيه كل إن جسوا جلاية وين إيج دونا سلام الله عليكم تليفون كده ودو ده عليكم السلام ما حد كده ريله هيد حالة دميل أذك بيمريسا walaa waxa la dumeer adag bay maraysaa ma sha Allah horta waa hambalyeen iyo ciidamada soo gaaray deegaankoodi oo jihad dirifka ah xildhibaanadana waxa faraaya hadii ay soo istaagaan oo shir jir ay qataan taasaba ka sii daran dilka waa geeri labaad iyo fool xumo magac xumo qabiil qabiil dil xumo wax kasta sharaf xumo boo inay saad meel istoogaran ha waa kanu maxay ka noqonay xaqabay ku hadleen deegaankoodi bay wax hadleen sharaftooda bay hadleen cusigooda bay hadleen shir jiraayna yey qaban ha ku kala tagen aadan madaxweena waa jirdirroole dhibaatada haysa odaga waa jirdirroole maanta fiican yahay barri buu xun yahay dabeecadda iska daayo hana ku aadiyad aadiyad walaasha iyada ah ma arkaysan hana ku waantoodeen hana ka waantoobeen inay raacaan aadan madaxweena shirkiisa oo shir jiraay qabtaan intaasan jirdibaanada faraaya مدة كلا والدي كسر دولة جهاد باتهين دريرة حق ده ما عنده يد بوح قال ميل معلم كل يوم ميل تيك توك مركز واحد ده وريارة هن هو واقي برين وهو وراء حصل واقي هو مركز ده إلهي دي مركز أنا إلهي يا به برويلة وين كشرف فرنت هاي وأنا يدي كبر أنت جهنا كل يا بيدن قارين هوي وتمجر تصور قطان شان مطر طورة والله أنا بي أم باكو قرتو حين يوادي قلي مريفلا مركز waxba aamisayeen wax dad jiraba inaad tiin ma aamisana wallahi waxa aamisayeen dad min da eelay waxa eelay waxa marka anoo waxan maqlay jirbada ruuciida ka Soomaaliya ka dagaalama waa xan way marka walaa hadlay ismuujiyo qoboladiina halaga jahaatama waa suqirkooda iyo kabiirkooda iyo siyaasigooda iyo xildhibaankooda iyo odagooda wax isqabta ma waa isku mid kulli afka ku wada hadlaa yani مد بكالي أدرى وحق قدر يا ميرها قبل الله بكاليها لغوة مدهرات على كمسرها لغوة قرى إجابة مدهر إنها لغوة قبل أدرها لغوة مدهرات إلى بطلان إلى أي ميلها إلى وحاس إلى أي ركاس أدرها لغوة مدهرات على مدى إجابة هلقات إتوبي النولة وإجابة نوها لغوة أدي أد بيوما سنتا ولاشا إيادا استوديا وربعين ساوتن ميديا كوبريشن يوكي إيادا تشوكتا إنو رميس وحالا يابلي mar hadii xildhibaanada hawiye iyo odayaasha hawiye dhamaantood markaysa idaacadda ay yimaadeen oo ay leeyeen xildhibaanada digil aw mirifle ama mailand xasanada laga qaado oo markaysa macnaheey masaridan ay gadaal marsadeen etiopiana markaysa macnaheey ay leeyeen digil aw mirifle cadaw bay raaceen waxa la yaab leh in shabaabkii hawiye dhulkay joogeen iyaguna ay mudaharaad dhigeen ay leeyeen etiopia mar rabna calanka etiopia ay gubayaan masar baan rabnaa ay dhahayaan war dadkan ma israaceen mise isma raacin sheegade ma israaceen mise waxba dhiman shabaabkooda iyo dawlad kuwii dawladda ugu jirayna waxay leeyihiin etiopia macnaheey dadkii taageeray waa cadow shabaabkoodana saasay leeyihiin soo dhow maqlaysaa waa ku maqlayaa waa anigii xanuuni baa kusoo noqotay haddaad si fiican ii maqlaysid aqliga hawiye ku jira waa aqliga siiyey wiilka xildhibaanka ah oo maylan ka yimid inuusan afkaartiisa dhiiban karin wax alla wuxuu qabana uusan sheegan karin shalayto waata la aruuriyey mooryaanta oo la yiri u dhaarta raxan weyn aqliga hawiye magaalo madaxdii soomaaliya inay ka dhigtaan safe haven ama ay leeyihiin muxuu ahaa buul iyagu leeyihiin seebaa mooryaankuna u hadli karaa dadka kale oo soomaaliyeed oo magaalo madaxda muqdisho ay magaalo madax u tahayna aysan u hadli karin taa in la isweydiiyaa horta la rabaa waxaana leeyahay laba gacmood maylan ha ku dagaalanto iyo ummadda soomaaliyeed magaalo madaxda sidii loo bedeli lahaa oo mooryaanta looga dhex bixi lahaa si aysan qof dambe iyo qaran dambe oo soomaaliyeed aysan ugu burburin calooshooda waayo diintooda oo dhan calooshooda ah ma garata magaalo madaxda u ol olay si degdeg in looga guuro ummadda soomaaliyeedna way ku raacsanta qof aan maanta ciil qabin iyo qof aan ku raacsanayn midna ma jiro 34 sano baan habar mooryaana tii bishaha igu dhacdo iyo maxamed uu soo bax baan 34 sano ku jirnaa waa inaan ka baxnaa
وين المقال مدح ولي بميل لان لغسامية اما براوة اما تشيلب اما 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 لغسامية يقول امحوها ان شنالة ميل كستا لغسامين كرا وين لغا قورة سيدك دغين لغا قورة ما فهمي سا ان اقلق السيئي مارك حسن شيخ انتو موريان سوك عيون ودها ودارتا وحان الله الله يا حل لبان هذا الصوماليين انت الضمير كاليه تدك دغا حسن ليق ودنك هاللوغا قبط تدك دغا انت هم بضو هارتاي حسن ليق هاللوغا قبط ودنك ان حل لبان هذا الصوماليين مال انت قيامه وحا هايستا دارتي كتابك اي دارتين الهينا كتابك سوحان رجيني ادون كان انو كن انقابو اقرنا انقابتو ده الهي تصو وايو حسن ليقو اساقو اسكدري امدي الصوماليين او قبيل قبيل السبب بي يري ايو دياراده اي هودي صوماليا جيستي ان محوها امارات قلوال بولسو هشي ميل الماشو توكس او قلي كرو قلا حل دبانا دينا ايشا كفير سنهيا حل دبانا دي انتي كلا روك كابكو دايانو كوي دارود ميل اي قلان المعقان ديرتي مقران هايو اول بالهايستا اهايين ان باشا شاناد ايقو سيدو كلا ديقليا مرفلا سيدو اللو اتاقا يام اللو وير ريا اللو وير ريا anigu waxaan doonayaa south west inay maanta legacy uga tagaan umada Soomaaliyeed waayo cid kale hadlaysa ma aragno ayagaan ku daba faylsanahay si degdeg ah magaalada madaxdeena waa in loo wareejiyo mooshin xasan dhiiqa laga keena iyo odaga aadan digsi ah oo baarlamaanka haysta waayo xasan dhiiqa ninka siiyay tidaan inuu u galo wadanka Soomaaliya aadan digsi koob u ka yahay xasan dhiiqo waa ninkii roobo oo xabsi ku jira oo mujrimo umada baabiyay inta xabsiga ka soo saaray ari adaarooda ku xiray oo unuga ku xoolayha ma garanaysa aniga ku xoolayha ari amahan ka shaqe wasiiranka dhigaa aqliga iyo damiirka iyo akhlaaqda iyo muxuu aha magsamka dawladnimo intaasay ka garanayaan dadka ma garanaysa si degdeg ah waxaan rajaynayaa south west inay horkacdo south west inay horkacdo hadaan soomaalinahay sidaan maanta u istaagneyna waa inaanu taagnaana lixdi gobol oo shalay israacday waa inay si toos ah u soo wada istaagaan lafta gareen waa inuu lixdi gobol ku dhawaaqa sideedaba anigu taasan rajaynaya taasan ilaahay ka rajaynaya mar walbana dreamkayga weeyaan lixdi gobol inuu u ololeeyo gacanna ku dagaalamo gacanna magaalada madaxda ku bedelo mooryaanti shalay hadashayna waa in south west ka daba hadasha shacabka west south west ee muqdisho joogaana waa inay duktoonaadaan waa inay iyagu hubkooda haystaan waa inay isdifaacaan mooryaanta waxay isku dayaysaa tukaamadooda inay jabsato mooryaanta waxay isku dayaysaa wax alla iyo waxay sameyn karaan marka inay fadhiga ka kacaan isku xirmaan ay xaafadahooda xataa ka dhex sameystaan meel ay dadkooda ku daaweysan karaan iyo isbitaalo waayo mooryaanta waxaan aaminsanahay akhlaaqda ka guuxaysa damiirka ka guuxaya si toosana waa inay u soo baxaan xildhibaanada south west mar labaad inay ku celiyaan hadalkay shalag dheheen iyo mid ka wanaagsan magaalada madaxdooda la bedelo ee lixdi gobol oo israacda ummada soomaaliyeed oo istaagta qaranimadii soomaaliya ama in lagu kala tago oo imaaraad la noqdo si waayo carabtoodu saaro kale u diri jirta waayo haweeyo waa diideen in la fariisto in la istaago hadalladeedii waxa ku jiray daarood ma wada layn ma jeerteen baararin jiray haweeyo sida xoolihii ma jeerteen hadda kuma dhacaan si aan uma dhugan karaa ma reexaan bay baacsadaan hadda ma fahantay hal qof oo ma jeerteen qof haweeyuhu awood uma lahayn wax ka sheego car waxa ka sheegan wataas wir ma garanaysaa qofku qofkii rartay wuu yaqaanaa ma reexaanna waxaan leeyahay diyaar garoobe sida south west u diyaar garowdeen qolo alla qolada dabada la galeysaan iyo qolada ay taageero ka raadinaysaan adinka idin taala diyaar garoobe xawaalo waxaan leeyahay soomaalidu waxay ku maamadaa baqashii fardalla mirta dhigooda ismooda haweeyo ma tiidin haweeyana shalay to markii UNC idinku kiciyay oo ir Soomaaliye idinku kiciyay san weyn haweeyo een baladweyna 9 bilood waa tii ciidid ka tilinayay oo gabdhihiina la kufsanay adinkana la idin garaacayay oo xataa maray xaridii soo gurmalay markii dambe hubkaad isaga kiciseen iyo dadkiin iyo xoolihiina ma raacan difaacayay intaad fadhiga ka kacdaan raaca ummada soomaaliyeed haweenimadan iyo huhaadan beenta markii laydin garacan aad noo soo ooyaysaan iska daaya u istaaga qaranimadii soomaaliya in la raadiyo u istaaga qaranimadii soomaaliya south west garab istaaga
مريحان كدرس كيدن له حدود إذن له القرب استاجع أنا وساسا له واحد دولة ماشى إيجام موقتة ما شرته مو فايس با إيجام موقتة موريان با إيجام موقتة إن ها إن قريه يبدل لقدي ما كي كتب ماتي سود ويست با نبعته الله لو شعري إن سود ويستنا إلا حدود كاي صاحرته والله يسنتها الدينين قف سود ويستنا وصلنا ثمانية ما كنا ولاني حدودها على صاحره حدودها تصدق دقها على صاحره مال الله ماشي سود ويست لاي علنك هالقتال عن شورت يا يا تشيك بونت كان هالقصار إن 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 موريان تونا مال إسبارة دقة تهوي ويا وحي اللي قلنا ليه وديك أمضى الصوماليات دت كي جميسين هي أن وحي كل جميسين أقول كي سود ويست أو مالن كي لفت الجرين ويمد وصل إلا هاد قعن تصار وينو قعن تصاره أف جوي وين جودها صوقشه عيلش بيو وين جودها صوقلان حيبت تشسير وين علن كلا جت هاجو موريان تو أيضا تغير ماشي عادي أمضى الصوماليات وايدين هي لنا يسا إن إن هبقينا هنول ولنا إن وأنا وش أقول لفت الجرين وح وح على ده جريس موفمنت وح على ده هجرة لفت الجرين صدق قبل وكله سود ويستي دتك يكون لهين دتك كلو استقو دتك استقو كتر شيء لفت الجرين يكون لهين حسن شيخ وكس عبين هاي أما وكبر عنبر هاي إن دمير مدوبين وكل ناس نوتشي يعني كتشوس كويتو بيكيني هذا أنا كان يقرب جوش قيا يبيش اللي حد أحمد مدوبي وحن لي هاي لفت الجرين سيدك دق قرب هاري وقدك وهدو دمير لي هاي وهدو نن رجعي هاي إن لمربو وحلا ولا غي عير للوايا لمرب هاوية واسود ديار قروبي ناين توان كي وحقهم بيوسود ديار قروبين أنا وحن لي قرب هاري كدك شلت أودي ويد قرب هاري إنك كدك تيد لحية طبعاً كي حلبان وقرب هاري لي ده هنا دوح كدك فعدي هذا يكون هاي سطع لفت الجرينه ما أنت يكون هاي سطع إن أوديار جرو إن أوديار جرو قرب هاري إنك كدكتي ده كاسون إن أوديار جريس ومغيره ده كله لطيف وابتياشة ووياشة وحكة هي جمله نقن يورنا أدين كاستقولوا إن هو قبل كتب اللان وياه حسن شيخ أحمد مدربا وحماش وهاي استا ده كائن لجود اللي يسود ويست كسوتشيده هي ده كتب اللان كسوتشيده حسن شغل كمالها هوي واقوم بده شوب اللام قطعي هذا رواه قوة صحيحة يوم مدة سيل عقطع الله هوي ماشي تنشرع بدان بواء هذا عنا يكرر هذا إيه لفت الجرين واحد الله كوب بنان أدون لمها شوب اللام قعنت كهين دمير كم دون أدي يا رجرو بن إلا قد دلان دلايو ولقى إيه الله بسيء وط أصوت وط هل كاسد برورت كشوق إسمان ليه لفت الجرين وأيو هذا وجه شوق حمر iy demir madowba way isku xireen yihiin asagoo Itoobiya ka yimid oo wax Soomaaliya ka qoseeya jirin marka lafta garan meelaha wax ka raadinaya wax ma jiraane waxay jirtaa lixda gobol inuu haday rabaan laba gobol ha kala ahaade laakin lixda gobol way inay isku mabda' tahay waa inay isku yihiin xulufo waa inay isku hilba diriraan waa inay isku dhig diriraan haadi kale jugjug meeshaadi joog bay noqonaysaa waa ya dhabar jabin Axmed Madowba ugu filan lafta garan een waxa odaga xunka oo aan mooda dhruu dhiiqa ka baxayaan ruuxa xasan dhiiqana diyaar buu u yahay dameer madoob halka inuu fadhiyo iyo al shabaab ka keenta ku jira marka steebaad uga bixi karta ma how to survive waxaad uga bixi karta labada gobolada oo gacanta ku dhiga Jubaland iyo South West oo walaala oo isxulufaysan haya dameerkaas madow iyo odagaas dhiiqada la waa inay meel uga soo wada jeesteen dabiga waa in loo qoraa dabiga أنا قلت أصلاً ليه وأنا كبح السلام عليكم ورحمة الله. سؤال أبداً كويديو أضياش هوية هنا إذا عبد سو استعجان يحل دبان نظا ضيوك يسكون دوبان أي رهدان ما أركيس يحل دبان نظا ميلان حسنات ده لقى قادو يعني قبيل ضحايا يعني هوية أو ضحايا دقل أو مرفح حل دبان نظا يسي صوت دورتين حسنات ده لقى قادو هنا اللي توكتو تاسم حيكا ديغان تاي waxay ka dhigan tahay qarankii Soomaaliya oo dhisan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhex fadhiyo oo ciidankii Soomaaliya back to back loo tababarayo oo diyaaraduhu soo u soo hoobanayaan tababarka oo ummadii soo noolaatay oo tanka bisha oo xamar ay la tartantay caasimadaha adduunka ay la tartantay ayaa haweeyay inta soo istaagay oo hotel jixiima isku xareysteen ayay dhahayn daarood halaga saar meesha
فرماشة ومريحان هول كاد وقيت وحسن على غير تاجنا وشيخ شريف تاجنا وحسن ديقة تاجنا وانت وسير موريان وما انت شوك توفيق له بخاري له ودوالي وحا الله وحا موريان قرية تاجنا ايه امد الصوماليات وحي وشاقين فرماشة انو مريحان يهي ماشانا لغا صارو حين لبانا دي الصوماليات وحا اللي يري ان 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 قف كلا برينا يا سجى مديدي سوى تميان مغلشين حل ما ندي صوماليان ناي طورتين حسن ليخو حسن موريان حسن مقفي حسن حفتر أيقى طورتي ما فهم يسا ومدى صوماليان ما نكاس واكي ويدا واني ويدا والقرن كي صوماليان وايفتيما هيا هاوية دورشاها قصو قلو ديقل يمرف لدورشاها قصو قلو دارونا دورشاها قصو قلو ديرنا دارو قصو قش يا بيش اللي بيشرا ولا ودي واي marka waxa weeye in ruwaal la tagbartay ka dhig waa ku ceeb dadkan ma xishoodaan labada af bay la soo arooreen wax kartiya iyo maamul iyo maareyn ma yaqaanaan ti adduunka loo hagaana ma garan hayaan muufo iyo waxay ka garan hayaan arya madaxaan ku qojaaya ma garanaysa waa inta kale wax meesha yaala marka xildhibaanadii shala south west oo doortay xasan xaftar ayagay u taala waa ku haysataa waa ka hari weyda waa ku haysataa way maantay haysataa way waxay yiraadeen waa inay toobad keenaan ayay odayaasha wiya dhahay yaa loo toobad keenaya ma wiya loo toobad keenaya ha way isaga la rabaa inay toobad keena ayaga gabdhihii kufsaday ayaga dadkii batari ku kufay ku guray ayaga xataa raggi kufsaday markii la qaxay ariga gurigaaga dahamayeen mugan dahabka way batariyan kugu gura ayaga laga haya inay toobad keenaan ilaahay u toobad keenaan ummada soomaaliyeed cafis way deystaan ah wiil raba anigu waxaan leeyahay cid toobad keenaysa anoo ilaahay ma ogeey cid kale loo toobad keenaya ma jirto allah toobad keenka iska leh in loo toobad keeno in la caabudana allah iska leh ma fahmayse laakiin hawiye iska celin bay leeyahay kelmadaas ay ku dhawaaqeen macnihi ee saw yasma ma ahan macnaheedu waa inay anaga noo toobad keenaan xildhibaanada digil aw marifle inay dhahaan soo macnihii kibirka iyo macnihii isla weynida in digil aw marifle iyagu uu ka liito ayay sawirayaan soomaan hadda waxay u sawirayaan 34 sano baa digil iyo marifle la cunahay hantidooda dadkoodana la lahaa waa barakacayaal oo xamar caawimada lagu qaadanahay ayagoon la siinayn dadka soo barakacay oo hawiya daariya dabaqyo iyo hoteel ka dhisanayay nin marka 34 sano hilibkaaga cunahayay hadda ma dhigi kartid hadalladu dhaamaba ka guban kartidba waxa uu sameyn kartaa south west waxaanu dhan inta la iska daayo dhirbaaxadii dhaban ruwaa hawiya inay ku dhacdo inta weeye hadal dadkaanu aqli ma leh way laakiin xildhibaanadii shalay xasaanada laga qaada la yiri shir jaraa'id ha qabtaanu haddii xasaanada laga qaadi waayey raali garayn hadhiibaanu hawiye inay dhahaan hadda inay shir jaraa'id qabtaan oo ay dhahaan shalay waa khaldanayn raali garayn baan hawiye siinaynaa ma ku saxan yihiin maxaa ku dari lahayd mise kuma saxna maya waxaan ku darahayaa waxaan rabaa mar labaad horta sideeda findhicil buu yeesiyo sheekshaagiisaaba ka xun annaga hawiye sheekshaagiisa ma rabno hadalladooduna hunqaacay la mid yihiin waayo qofka hadalkiisu inuu wax taraa la rabaa nuxur hawiye leeyahay oo uu ku hadlo weligay ma maqal arya madaxan ku fujaa iyo uu nukaale lama tartami karno laakiin xildhibaanada south west hal baa laga rabaa dilmar labaad shir jaraa'id ha qabteen ha ugu celiyeen hana ugu dhaarteen hawiye south west sidii hore inaysan ahayn ma garanaysaa ee rug cadaagii hore roori waayo soo rogaal celi raxan weyn dhulkeeda ayadaa leh marka baroorta orgiga ka weyn hawiye wuxuu ka baqayaa isbaarooyinka u yaala dixsiile iyo warmaxan iyo leego iyo awdheegle iyo u yaala yaqbari weyne iyo afgooye iyo ceelasha biyaha lacagta ka soo gashaa maskaxdooda weli sidii filinki kasii dhawaaqaysa taa waa in lasoo afjaraa xildhibaanaduna waa inay ugu celiyaan adeerayaal annaga waddanka leh qowlkana annagaa leh hadalkaa nirina waa midi wax lagu jaray mana laga daba tagahayo waana idinkugu celinaynaa south west annaga ala in la dhaho ragguna ay baraan waddanka in rag leeyahay labadaas hawiye rabaa dirbaaxa indhahooda ku dhacday rabaan bes loo sheego way laakiin hawiye inuu meel soo istaago uu yiraahdo xildhibaanada digil aw marifle waa in macnihii xasaanada laga qaadaa haddii kale la dilaa maxay ka dhigan tahay taasi
سو معني حل دبانة هوية حل دبانة هوية سو يديك لهم في سو الله بحل دبان أو فدرة لما وام حي وركاسي ويا وحي أمسيهن حمرنا يقول أيهين وحي أمسيهن أدرهن وحي أمسيهن إن الكتوك صدان أمضى الصومالية ودار أيدهن أريا قرن وعي أريا قرن كي أما عندكن بس أنا قرن كاسكله وحات دارها سيدي سياني على شودهم بكفكرية مركا وحان لا هي سود ويستي ان مر لباد وقو عليا هذا الكوا كو سو عليا هوي هذا المقلو درباحا قشا ما قرايسا ان انت وان كي واد اوغيد انت ميل ويرادين ربايت با انت لغا دغ بي حمر ديبو سو ودا لابتين مركاس اي مركي دنبا ايغو بتريس كو غره او دغال كافر بلود كا غلين هوي ايغا اي سكون هي هانان لوغا بخو هانان لوغا بخو سود بيست هداي ربان اف غويا حكا دستان حرمو بارلمان كودو كو نبد كلو هادي كلي أفرتي صراحة حسن ديقو بالهل هل لوغو أغار سنة هيا إن بارلمان كرقة كتر سود ويستينا وحان لي إنت دمير كتر تومد الصومالية دو كلي هوب كودا إيا بستولة دو هودا إيا دبقابية دو هودا إنا يقاشتان ميلاه المري ترين يا مخايدة يتاقي ترى إنا يسنتقين إنا يقريو هودا وحكو كرسدان إن داد كموريان تول الصدري هو كلا اللوغية دا إدن كرقو ترى كالدكتون هادا هادي إنا قبل كين كن قنين كالدكتون هادا هادي سود ويست مقدش تا كبحدو قف جوغا يا دنبو الصومالي ومجر ولا لوكلا درير هيا مركا سود ويستي بدباده الصوماليه ما انت مركا مركا ما وها لهداي ادغو ماركايس ديغل اي مريفل سياسي ولا شعب كلي معني قويسس كلي هكا غوران حمر ما لهداي مس سياسيين تكليه هكا بخانو حما حسن دولدمديس هدبر جبيانو معني ديغل اي مريفل حمر اسغا اسكله سودنتيسا كوتالا معني عدنا كما توغايه وا انو isku sii hubeeya oo ku dhex dagaalama oo macnahe degmooyinkiisa uu difaacda dhufaysi ka qotaado maxaa leedahay ma shacabka oo dhan ay ka guuraan maya maya shacabka oo dhan ka guuri maya inay is difaacaan baan farahay ayagu xamar degan xamar ayaga iska leh mooryaanta degmooyinka muqdisho lagu wada qoreyna nin habar gidir oo ka yimid muxuu ahaa ceelbuur muxuu ahaa iishag xarar dheere iyo gurceel ayaa degmooyinka ku faaray muqdisho ummada soomaaliyeed baan iska leh cid daarood iyo digil iyo mirifla kaga hanti badan ma jirto muqdisho guriyaha ka dhisan canshuurta laga qaado daarood iyo digil iyo mirifla leh een hantida ka dhisan digil iyo mirifla leh meel kasto la canshuuro boqolkiiba 70 digil iyo mirifla iyo daarood baan leh marka waxaan leeyahay iyagoo jooga xamar oo degan inay isdifaacaan inay digtoonaadaan oo isan seexan maqaayad iyo xafladeen inaysan aadin een aroosyo inaysan ka buraan burin inay digtoonaadaan waqti dagaal baa lagu jiraa inay digtoonaadaan shacabka south west ayagoo muqdisho jooga inay do ka ugu yar baangad inuu wataa raba oo diyaar garoobo oo mooryaanka wareere oo soo weeraro oo iska celin karo ma fahmaysa south west waxaan leeyahay in ceelasha biyaha iyo inta joogta af gooyana ay ugu gurman karaan dadkooda markay gacanta la saaro waa in ciidan lagu diyaariya hadii hal qof oo south west la taabto waa in boqol qof oo hawaya la taabta anigu saasaan leh waa yahay waa jooga waayay waan weyna waxa la ilaahay indhihiisu wax arkaan ma waxba ma arko waxba ma arkayaan dadka wadanka ayaga iska le south west degmooyinka muqdishana ugu yaraan 6-7 waa in south west qaadata daaroodna inta kale inuu qaato way hawaya 10 ka yar inay qaataan way ku murmaan ayagu seebay u qaadan karaan wax kasta dhaqaalihii dibadda ka soo galahayay iyo hantidii wadanka taalay oon anagu lahayn canshuurtoodii hawaya intuu isku darsado ariga canshuurtaan yaa la cunaa waxaas inta iska deysaan ee south west ummada soomaaliyeed ha hoggaamiso dadka soomaaliyeed oo muqdisho deganna iyo dadka south westina ha isku xirmeen ha diyaar garoobeen xabadu hadday bilaabato qof walba oo daarooda oo digil iyo miriflale oo dirle tartiib south west baabuurtooda ugu qaate ana uga bixeen xamar een dadka shacabkaana een waxaan leeyahay ama haday ku dagaalami karaan ku dagaalameen ayaga u taala laakiin doktoraan baa la rabaa een magaa wadankii ma jiro in la isaga baxaan aaminsanahay hawiyad dhiiqadan uu walaaqayo sharciyada Soomaaliya oo lagu heshiiyay 4.5 ka waa in la soo celiya dib Soomaali inuu wada fariisato weey hawiyad abaalkiis in laga waraabiyo weey degmooyin in wax lagu qaybsado weeye dhil dhibaanada degmooyin lagu soo qaybsado weeye hawiya markaas uu eedab yeelanahayaa ana taa ku yiri aad iyo aad bay u maasantahay walaasha iyada ah
oo markaysay istuudiyaha inoogu warramaysay dad ayaa doonaya farabadan inay meeshaan ka hadlaan dooddu waxay taagan tahay xildhibaanada ee hadda xasaanada laga qaaday la yiri ma shir jiraayd inay qabtaan oo raali gareyn ay dhiibaan waan khaldanay inay dhahaan miyaa mise in ay qalbiga sii xanuujiyaan weeye hadday hadlaan oo markaysay runtay u sheegaan hawiye iyo odayaashooda oo yiri xasaanada laga qaado su-aashaas ayaa inoo taalla jugjug aadanow waa ku salaamayaa adigii iyo soomaalida waadirsalaan waxaan rabay inaan intaa ku saaidiyo horta yaa shir jiraa-id lagu amraa inay qabtaan yaanu ka amraa waa waddanka waa loo siman yahay adiga waxaa lagaa soo doortay deegaankaagii anigu waxaa liigu soo doortay deegaankaygii waddanka laaji kama yihi dowladda waa u wada simannahay sharciga waa uwada simannahay ummadda aniga isoo dooratay dareenkooda ayaa meeshan ku fadhiyaa haddii adigi waxaad rabto leh ani aan kuu samaynaa aniga waxba ma ihi bardanka badaa iskale ani adimaan shaqaalo ku ahay oo macnaha adigi markaa rabtay arinayso marka aniga waxaan dhihi lahaa ama fikir aan ku biiran lahaa ama soomaalida dhammaan aan u sheegaa inta ogol soomaalinimada ama rabaan in waddankan horumar uu sameeyo 34 sano waddankan yaa rigaadiyey meesha maanta fadhiya dhigay waa dadka saa uu hadlaayo marka shalay nin hilibaan ah intuu meel soo istaagay nin asaga oo macnaha madaxweyneah 77 hilibaan ninkii soo hulay oo mas-uuliyad dhan haayo intuu u gafay aflagaadeeyey hal nin oo habiyo ambaaraynayo waa lugaay ninkaa muxuu ahaa dhulka ma ku soo baxay soo dad ma dhalin soo mas-uuliyad ma hayo soo shacab ma weheliyo marka hal nin oo raalligelin ka bixiyey ama qof loo adaabay anki hataa aadamadooga kama hadlin meesha horta wax kasoo hallaabeen marka maanta wax allaale wixii la yidhaahdo waayo tii abdaasiis haddii markii laga hadli lahaa maanta kuwan lama dhahen sida marka aniga waxaan qabaa difaaci hore haddii lasoo jabiyey tanna wax faa'iida uu keenaayo ma lahan marka intay shir jiraa-id qabtaan oo ayaga wixii la yidhaahdo loo yeeriyo ay dhahaanna wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxay noqonaysaa sharaftoo dhan waa dhacday sharafii way baxday marka waxaa habboon sida ay u hadleen oo waxaa la qabay wiil yaroo shalay xamar uu ka hadlayay hadalkooda la qabay hadalkooda ha ku adkaystaan shir jiraa-idna yay qabanin hadday ku fursan weyso tiket ha goostaan waa baasaboore wada haysaan tiket ha goostaan maya intay isu baxaan oo baydhabo tagaan shir jiraa-id ha qabsadaan marka intaasaan dhihi lahaa dowlad hadda meeshaan la sheegi karo oo meesha oo lagu haysa la dhihi karo ma lahan haddii dowlad lahaan laheeday waayo system dowladeed baa dadkan lagula hadli lahaa aniga sharciga wuxuu ii ogol yahay inaan muujiyo dareenkaygii inaan muujiyo inaan mudaharaadi karo waa laigu qancin karaa laakiin maanta aniga maxkamad ku geysina dembi beenbeenaan kaasoo oga saanaan ku yeeda wallaahi inaanaan dagaalku bilaawdo weligiis inuusan degi doonin haddii hal nin oo maanta oo beelahaas oo shalay oo taageeray dareenka dadkoodii deegaankooda taageeray haddii maanta qof laga dhibaatay wallaahi dagaalkaas inuusan weligiis istaagi doonin kuwa jikada ugu jirana ayagana waxa waaye ma sugi doonaan laakiin waxaan dhihi lahaa maanta meesha saas lagu leeyahay waa xamar shalay fursaddaasi yaa bixiyey rahaweenaa bixisay fursadda maanta oo in oo xamar dhacdeeda nin rahaween looga agjugleeyo ama nin oo macnaha xasan sheekh maxamuud hadda uu intuu guriga isku soo xero u dhihi karo xasan dowladdiisu waa dhacday in loo hinjimaado asagaa awooddiisu uu arki waayey awooddiisu uu arki waayey marka anigii waxaan qabaa maanta waxay meesha ka dhacaysa waa xamar beri baydho waa laga dhihi doonaa baydhoba gudaheeda habiisaas ugu booteen doona xamar inta la jooga ha la difaaco kuwa xamar ha loo gurmadoona iyaga gurmad u baahan ciidamada meeshahan lagu hahaayo guri lagama dhowaayo oo qabri lalama galaaye wax loo tababare waxa waaye ninkii horta ciidamada maxaa loo tababare dhuulkii rahween iyo ninkii rahween ninkii kusoo hadgudba soo maaha meesha loogu hadgudbaa ha loogu gurmado dadkaas in lasoo furto ay u baahan yihin ha lasoo furto aniga intaasaan dhihi lahaa su-aalad iweydinaysa yaa loo toobad keenaya hawiya odayaashadu waxay yidhahda ha toobad keenaan haddii kale hala dilo xildhibaanada ma hawiya loo toobad keenaya hawiye diintu haysto horta diin adduunkaba taalla ama rasuul loo soo diray maba ahaba diinta ay taalla sababta tahay war kii rag fuulay ayaa gurigooda joogo oo 70 jir oo wiil yaro oo awoobu u yahay fuulaayo habii diintiisaa qabto waayo taasu ka hadli waaye
كي هاس كي سكوي وكهارلي واي صدقني أفر سنة تدب دليسا إسبارات دكانيسا بوبات ودا ورحديري رادو سان سومالي نمها ودا سومالي نمد إنت جفت دام كوي رادو أتي رادو صوت توبت كنا ودين تي واي دين تان وتوبت كنا إيش أكبر وردرين كأنيك أو كوري جي جا أن كذا هادلي هذا أتي رادو مايا أنيك إسبار ده إذا تاجيريسا ندم حمد إذا شيء ما أنت نوا شيء جا قف ميت أه أيا ثلاث لودي وميت صادا فرت هذا هداي بكتو جير كذا نوا وحنونا هذا إسكت جويسين جير كذا وعاف ماذا هذا أنا لسكت قبلن غر غرته سومالي دان وعي حنونسون تاي أستغا أكو هاي حنونك سواسيلي أديك أو دكتور كاي رادان بالآن دمر كاي أور لا داي ونو قدي علاش أقول دنتو وين لك البيت بادية عاف ماذا مهليش أنت لفعة زور كاي وجرا حسن سومالي هو كوي هسيدا أكله صغير على الكل دنتي وعي هدينا لسكت بهنن سومالي دان وشافينا أيه أو قفل آمن اللي هنا والله وضعك إدلا لغا قادر عاني وحان قبا إدلا توبت كينا إبا حالي رادو دين تلو توبت كينا إسو يري علي رادو كتاب اللي سو قاتبال علومة دو ما حاني علومة كلا حالي رادية حتى صابت تاي وحا عنكو توبت كينا يو إيشو قو اندنبي كا غالي ور رير كاغ ماان وحكي شاك قوري ماان كا حايسا حافظ داد ما إسباري ديكتاي ما مكو إشافيستي وحا ديكو ياشون بان يلا وروحان إيجا دام بان كتاي hada ay igdaan ku dhaay ma toobad keenay hadii la toobad keenay ninkii oo meedka u soo juuday meedkii kalena u baroornaay meel uu ku toobad keenay lama hayo hasan meedkii oo kenyaatigna uu soo juuday islaam markuu dhintana asaa baroornaay itoobina asaga ayaa dirgam ku soo dheelay meel walba asaga codadkiisa yaalaan codadkaas inta loo shido la yiraahdo meel uu ku toobad keenay noo keenay soomaali iyo diinta buu u gafay aniga deegaankayga difaacay way laakiin markayse masarida ay wataan maxay wax uga sheegi la yihiin oo markayse macni dadka Itoobiya ayaan wadana dhahay oo iyaga lamidka ah sababta ay ugu hanjabaayeen maxay tahay ma ka fiican yiin iyaga I don't know meel yar waxa idinka tusaya eeyga markaad guriga keensato uu qayliya adiga waxaad u haysataa inuu adiga ku difaacayo adiga ku mid difaacayo naftiisu u qaylinaya dadweynaha Soomaaliyeed hadii hawiyahan oo siyaasiyiinta qaylinayeen ay isleeyeen tantiina ay wadaan wallahi inaan dan idin waday waxay u qaylinayeen oo imaraad oo loo soo watay wallahi oo billahi talaay maanta hadii Soomaali dhaxdeeda la isaga baho wallahi hawi martu ku noqona marka Masar wax loo soo watay waxay tahay hadii xoogeysto Soomaalinimada ay xoogeysato wallahi inaan shalay sidii oo isha dameeradooda oo xaarkooda looga amray in ay magaalada ka ilaaliyaan wallahi meeshay tagaysaa sababta tahay sidii meeshu u tagin id alaale idii oo ay u arkaan in Soomaali hadii ay gaansar li yeeshaan oo Soomaali nabad noqon doonto way ka hor imaanayaan Itoobiya haday maanta soo dhaqaaqdo Soomaalinimay mararka qaarkood hadaad fiiriso Itoobiya Soomaali inay nabad noqoto dana ugu jirta sababta tahay kharash badan baa kaga baa ilaalinta hadduuda hadda Soomaali nabad noqoto hadduudaas ilaalinta lacag aga maqbahayso marka labada daqiiqo ugu dambeysa dadba waxay dhahayaan macnaheedu digil aw mirifle iyo daarood iyo dir iyo xamar ha uga baxan hawiye kaliyad ha joogan adigu ma waxaad aaminsan tahay hawiye in yaani kaliye xamar looga baxo oo digil mirifle uga guuro mise waxaad aaminsan tahay in siyaasiyiinta ee xildhibaanadu ay ka baxaan xamar ay tagaan shacabka laakiin ay isku sii hubeeyaan xamar iyo ciidamada digil aw mirifle xamarna macnaheedu lagu dhex dagaalamo hawiye tabartiisii la tuso maxaad aaminsan tahay horta horta waxaa fiican akhyaarta halayna waa sheegtay muxsin hadal korto muxsinna dhameeyo bilow ila dhammaad intii kale Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaan iyo meeshay dhigeen xamar looga bixi maayo xamar in waxaan rabaa weliba lagu soo qulqulo inta oo maleesiyaad ee lagu soo qulqulaan rabaa laakiin siyaasiyiin Soomaa siyaasiyiin iyo inta wariye ah habahan siyaasiyiin meelal shirar ha ka qabtaan inta wariyeena barbagaanta ha fidiyaan dhalinyaraduna magaalada ha qasaan sababta tahay war ummadan waxay garanaysaa hal magaalo in soohin la kala dhigtay ay ka saayeen in magaalo loogu gurmaba ka saayeen baa iyaga haddii lagu adkaado waa ay leeyahaan oo kala baro waad ogtihiin haddii ka hor waa loo kala baray aydiidii alimaada waa u kala barneed war ayagoo isdhashay ayaa gartooda kala qaadan waayey markii la weydiiyana alimaadi waa uu sheegay waxaas yidhi annaga habiya isku keen dil u yiri anii aydiid afar bilood maxay isku laynaayeen waxay isku laynaayeen sheeg fursad oo soomaalida kala bixisay waa xamar ayaga ma laha xamar idda iskale ilaahayna wuu ogyahay annagana waa dhugnaa
مركو إيمانا أبقر نفتي سميلها بلان دقنا سانا دقنا والله مركو إيمانا وأقنا سيدة وهوين كي وقصة عنجري ياسي أنا قاسيني سابت هذا ما أنت كورجا قاعد كارتيد بري وعوا إن كورجا لغو جيو ما قاي قادنا متى قادنا سام هاي هو هذا كورجا أنا إسكال هانتان كلها هاي سوماليا أنا هاي سوماليا عندنا شيء ما شربا سومالي كده سابت سوماليا عندنا شيء مركا إن لغة كور أنا ما قبل لكن سياسي سوما إنت سياسي لغو أرسل لا ماشي سأله برباغاندا دي سماش حكو ودو مد كره وحان ربي مد كره وحان ربي انا كو ضروري حالي اها سيده شلي شالي شيغي عبد السلام وا لقبا عاد بان اول دحاي شيكداس وانا قبي لكن وقتي اي سامي واي او فرصه اي سين ويس وحان قبا انت او ماشي اسغو يمادين امو انت بارلمانك او جيرتو هبيا ليستودو وا لهايا ايدنك نفسين صوفيينتين وا غرب وا كوسين كارتي